kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku qaada degana wax qabadka adeega mashruuca loo yaqaan PSMP oo ka hawlgala 32 degmo oo ka mid ah dawladda deegaanka Soomaalida. Dawadayaal dalkeenan Ethiopia waxa uu ka mid yahay dalalka Afrika ee dadaalka ugu jira sidii uu kobcooda dhaqaalaha kor ugu qaadi lahaa, taasi oo ay ka qayb qaadanayaan dowladda, shacabka iyo maalgeliyayaasha oo si wada jir ah uga shaqeynaya hawlaha lagu hiigsanayo in dalka Ethiopia uu ka mid noqdo wadamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay. Daba dalkani oo tiro dalka ku nool ay yihiin 280,949,541 tirakoobkii lagu sameeyey sanadkii 2010, taasi oo u dhiganta 82.4% in ay dadkani ku nool yihiin meel hamiga. Dawadayaal, haddii aan barnaamijkan duluugtiisa u daadegno, deegaanka Soomaalida waxa uu ka mid yahay dowlad deegaanada uu dalku ka kooban yahay, kuwaasi ee lagu aasaasay nidaamka federaalismka ee uu qeexayo dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Ethiopia. Haddaba deegaanka Soomaalida Ethiopia ayaa waxaa ka socda howlo iyo shaqooyin loogu talagalay in dadweynaha lagu gaadhsiiyo adeeg hufan, taasi oo ay ka qayb qaadanayaan dowladda, shacabka iyo hay'adaha caalamiga. Dawadayaal, barnaamijkan ayaa waxaan ku eegaynaa jihooyinka iyo yoolalka uu hiigsanayo mashruuca badbaadada shabakadda wax soo saarka ee loo yaqaan PSMP. mashruuca badbaadada shabakadda wax soo saarka ee marka magaciisa loo soo gaabiyo loo yaqaano PSMP ayaa waxa uu deegaanka Soomaalida si tijaab ahaana looga bilaabay sanadkii 2008 taariikhda miilaadiga, taasoo lagu bilaabay 6 degmo oo deegaanka Soomaalida Ethiopia ka mid ah, waxaanay kala ahaayeen degmooyinkaasi amaba ka mid ahaa Babli, Afdem, Dowlo Cadow, Dowlo Bay, Filso, Barri. Haddaba sanadkii 2009 taariikhda tirsiga Yurubta ayaa waxaa mashruucan lagu daray 9 degmo oo ka mid ah deegaanka Soomaalida Ethiopia, taasoo keentay in mashruucani badbaadada shabakadda wax soo saarka ee marka magaciisa loo soo gaabiyo loo yaqaano PSMP uu ka hirgalo, iyadoo sanadkii 2012 lagu daray 17 degmo oo cusub. Waxaana tiradii guud ahaan markaasi mashruucan ka howlgalo ay ka dhigaysa 32 degmo oo ku baahsan deegaanka Soomaalida Ethiopia. Waxaana arrintani kow ka tahay nidaamka cuntada si loo cidhibtiro saboolnimada oo haddaba degmooyinkan mashruucu uu ka shaqeeyo ee adeega uu ka bixiyo ayaa 28 degmo oo ka mid ah ayaa hawshiisa waxaa gacanta ku haya dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xafiiska horumarinta xoolaha dalaga iyo reer miyiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, iyadoo 4 ka mid ahna degmooyinkan aanu soo sheegnay ay gacanta ku hayaan hay'adaha samafalka ah ee ka howlgala deegaanka Soomaalida Ethiopia. Mashruucan PSMP ayaa waxa ay shaqadiisa hadaba tahay sidii wax looga qaban lahaa baahida dhinaca cunayarida ee ku timaada abaaraha iyo roobyarida soo noqnoqota.
daawadayaal waxa mashruucan hadaba ka faa'iideysta in ka badan 792,000 oo qof oo ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxana mashruucan badbaadada shabakada wax soo saarka ee marka magaciisa loo soo gaabiyo loo yaqaan PSNP oo kamid yahay hawlaha iyo qorshayaasha uu dalku ku higsanayo in lagu yareeyo saboolnimada isla markaana lagu gogol xaarayo kobaca dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ee Koreya iyadoo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo dawladda deegaanka Soomaalidu ay u gunteen in lagu guuleysto yoolka dalku uu higsanayo oo ah in dalka Itoobiya uu kamid noqdo wadamada dhaqaalahoodu u dhexdhexaad ka yahay hadaba mashruucan oo isugu jira mid taageero toos ah ama kaalma oo la siinayo qoysaska u baahan ayaa haddana waxaa jira hab shaqo oo ay bulshadu xoogeeda ku shaqeyso iyadoo isla markaasi ay helayaan raashin taageero ah oo ay ku kabayaan nolol maalmeedkooda waxaana dadka xoolo dhaqatada ahi ay mashruuc uga faa'iideystaan dhismayaasha dhinacyada adeegyada bulshada sida dugsiyada waxbarashada xarumaha caafimaadka samaynta goobaha lagu kaydiyo biyaha iyo weliba joojinta biyaha xawliga ku socda ee dhulka dushiisa maraya kuwaasoo ay dadku ku abuuraan amaba ay sameeyaan xirxir biyaha lagu yareynayo amaba lagu joojinayo waxaana suurtagal noo noqotay inaan xafiiskiisa aanu ku booqano isuduwaha mashruuca PSNP waa mashruuca damanadqaadka cuntada ee wasaaradda horumarinta xoolaha dalaga iyo reermiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdi Fataax Ismaan Cabdi fikirka guud ee ka dambeeyay in barnaamijkan oo loo yaqaan barnaamijka badbaadinta shabakada wax soo saarka luqadda Ingiriiska lagu yiraahdo productive safety net program wuxuu ahaa kadib markii dowladda Itoobiya ay aqoonsatay in muddadii dheerayd ay ku jireen raashinka caawimada ay dadku heli jireen in deegaanka haba yaraatee dib u dhac muyaane wax horumar ay u keeni weyday taa waxaa tusaale kugu ah waqtiyadii dadku raashinka gargaarka qaadan jireen laba siyaabood oo soo ifbaxay oo haddana noqday kuwa kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan dumiya ayaa la arkay koo waxaa ka ahaa dadku inay ku tiirsanaadaan raashinka la keenayo oo dhan oo muddada uu raashinka joogo oo keliya un dadkaasi active firfircooni ay keenaan oo shaqo qabsadaan talabaadna waxay ahayd in dadku haba yaraatay wax shaqo ayna qabsanaynin oo dhulkoodii oo embisil oo wax walba laga soo saaran karo ay ka doorbideen inay raashinka gargaarka qaataan intaas kadib ayay dowladda Itoobiya go'aansatay in fikirkan wax laga bedelo oo raashinkan dadkan sida tooska ugu imanaya ee loo yaqaano free movement dadka loogu bedelo inay shaqeystaan dhulkoodana sidoo kale wax soo saarka kor loogu qaado marka 2005-tii ayaa la iclaamiyey in barnaamij ballaadhan oo damaanadqaadka cuntada la sameeyo oo qayb ka ahayd barnaamijkan badbaadinta shabakada wax soo saarka laakiin deegaan ahaan waxaa soo gaaray bilowgii 2009-ka waxaana lagu bilaabay 4 degmo kadib uu socday degmooyinka ku darsameeyeen iyadoo hadda la eegayo fahamka bulshadu ay u qabto in raashinkii gargaarka ah lagu bedelo raashin iyagu wax qabsanayaan haddana sidoo kale waxaa garab socday waqtiyadii raashinka gargaarku dadka qaadan jireen waxay qaadan jireen dhowr raashin oo kala duwan oo isugu jira saliidii iyo waxyaalihii la midka ah laakiin dadkii in laga dhaadhiciyo in la yidhaahdo saliidii way hadhay wixii kale dhan way hadheen hal raashin aad qaadanaysaan raashinkan aad ku shaqaynaysaan ayaa noqotay iyadana xaalad adag degmooyinka marka lagu dareeyey ayaa waxay ahayd in dadka marba sida ay fahamkoodu yahay ay u qaataan barnaamijkan uu barnaamijkaasi ka hirgalo degmada oo haddii dadkii ay u arkaan in gargaarkii kana u dhaamo ay qaadanayeen degmooyinka lagu dareeyey haddana sidoo kale haddii dadkii ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan howlahan bulshadu qabanayso oo barnaamijkan lafdhabar u ah iyadana in saas oo kale lagu wacyigeliyo waxaa soo gaadhay marka hadda oo barnaamijka guud ahaan uu ka hirgalo 2030 degmo oo deegaanka ka mid ah 4 degmo waxaa gacanta ku haya hay-adaha inta kale ee soo hadhay oo 8 degmo ana waxaa gacanta ku haya dowladda oo dabagalkeeda qorsheynteeda ilaa fulinteeda howlaha barnaamijkan ay dowladdu ka qayb qaadato waxaa ka faa'iideystay guud ahaan 729,390 qof sida caadiga dabeecadda barnaamijkuna waxa weeyaan 6 bilood ayuu shaqeeyaa oo raashinka dadka la siiya 6 bilood maalinkii qofku wuxuu helayaa bishii wuxuu ka helaa 5 maalmood oo raashinkeeda hela maalinkiina waxaa la siinayaa 3 kilogram oo raashina marka guud ahaan
على قف وحده هلا يا شني 20 كيلوغرام بالولبة لح بلاد أنت كلا سواء هدي إن دتك وحى لفيليا لح بلاد هرسن هدي أي سندعين أبارة إيوه مرحلة كلا كبحسن إن أودين وحلا فيليا دتك إني شقوقين كده كلا صبح كران أو يسارن كران إن برنامج كمركا وتشدوين كيس جود وهذا أودي سينيا حويان كو إن دتك إن إن الحقيقيو إني هلا كران عناكو فيلان سنة قادن وتشدد أمريكا لجسوا بدو طلبات حويان إن دتك إن إن يعني هانتي ذا إيه حولها إليه هنا أنا كبر بينه accumulation وحلي هذا إن هانتي ذا الله إلى عليه أمريكا لبدأ وتشدد أيه أول مهم سن برنامج هو تاجي كل إن فكر كان آه إن دتك يعني راشين إذا كنا قادنا يشقدين قبضة أدي وعدك تايو دتك هراوي حول قبضين راشين كلا دون يوقف علينا قاتن لكن waxaa muhiim ah oo loo baahan yahay dadku inay fahmaan in qofka hadii uu fadhiyo uu maanta oo dhan waxba qaban waayo caafimaadkiisa uma fiicna hormarkiisa uma fiicna sumcadiisa uma fiicna gacan saddexaad wax ka sugan oo tiisa iyo tii ilaahay ka baxsan marka bulshada iyo dadka kale ee ku hawlan in hawlahan damanaqaadka cuntada waxaan ku wacyigelin lahaa aan u sheegi lahaa in dadka baraarujin badan la siiyo oo la fahansiiyo in faa'iidada uu leeyahay barnaamijkan khaasatan in laga wacyigeliyo gacan saddexaad ka suugeeda inay ka fiican tahay dhulkaaga oo bisil inaad xaso saarato taawadayaal si aanu hadaba wax uga ogaano ka faa'iideystayaasha mashruuca ayaa waxa suurtagal noqotay inaanu booqano degmooyin ka mid ah deegaanka Soomaalida halkaas oo aanu kula kulanay shacabka markaas iyagoo ka faa'iideysta mashruucan meeshan hadda aan taaganahay dadka ka faa'iideysanaya mashruuca ka faa'iideysanayaan wa BSMB marka dadkani waxa jiray barigii hore waqtigii hore qabanay in irdhaata inay qaataan taaso dhibaato u yeelatay maxay dhibaato u yeelatay ruuxi oo xoogiisi ba ku shaqeysanayeen inay raashin bilaashoon halka ku sii sugayo oo sii iska fadheeya oo beer qodanin oo xoolo dhaqanin oo bilaash raashinki bilaashka hay oo hale oo arkay ki un baalki ku sii sugi marka dhibaato markay u noqotay dawladdu mashruuc aan ino keentay ee laga faa'iideysanayo dadka xoogiisi loogu bedelayo raashin aad iyo aad iyo aad iyo aad buu maartay hormar fiican oo la taaban karo maanta aanu ka helay dadka xoogoodi inay ku xogsadaan bay ku barteen waxa weeye dadkani shaqo halkay ka fadhiyeen hadda waka wada aragtay wada shaqeysanayaan mashruuc aan ka faa'iideysanayaan marka taas BSMB go macnaha anaga faa'iido weyn buu nooleeyahay dhinaca dhul beereedka waraaradii oo dhan baan ku xidhnay dhinaca muxuu ahaayay in iskoolka waan ku dayactirnay afar fasal ayaa lagu dayactiray waxaan gurigii beerelayda ee FTC-ga loo jiray waan ku dhisanay hadda muxuu ahaayay waxaan nolo dhisayaa guriga laba qol oo maxaa ahaayay office qoblay ayaa nolo dhisayaa marka faa'iido weyn buu nooleeyahay BSMB-ga nasoo marka aanu soo koobaya dhinac shacabka waxaan kula dardaarmi lahaa sida ay uga faa'iideysteen mashruucan kuwayaga kalena inay uga faa'iideystaan marka horumarkoodii nabadgelyadoodana inay maartay ay sii adkaystaan qaybtu macnaha haddan qaadanay waxay ka mid tahay anagu inaan warta qodano xoognaga aan la soo baxno aan ilaahay kuraan subax saaka maxay aan si wanaagsan ugu noolaano uga faa'iideysanaa yaan ka qayb qaadanay wax naga caawiya kooxda la kooxda qeeday safety wax weyn baa u dhahay xaalad weyn baa u dhahay sokolay anagu xilligan roobka u daayo yaanu aroorina hargadabna wax loo socdaa waa intaas oo dhowr kilometer bay noo jirtaa marka kale waxaan aroorina maxay ahayd meel la ilaada wargaduud ah roobka u daayo hadda waxaan ka cabnaa maxay ahayd guriga hoosteeda qayaga dadkayaga ka tagi lahaa uu noo nagaaday dadkii wada daciif oo naga ahaa laakiin ayaga waan ku noolaanay way noo nagaadeen wixii naga tagi lahaa ee naga tagay baa noo soo noqday anagu aad baan ugu noolaanay raasameelka iyaga uu noo nagaaday waan ku noolaanay aad baan u shaqeysanay una shaqeysan doonaa qadan faa'iidada ay nooleedahay markaan ka hadlo waxaan xoogana ku soo saarnayno waxaan xoogana ku soo saarnaa xoogana markaan ku soo saarnana marka xafiiska beeraha ayaa naga caawiya heer kilal iyo heer degmada ayaa naga caawiya marka raashin adu fiican ayaa nalagu siiyaa Thank you.
Todobada wadayaal waxaa dhawaan la qabtay kulan weyn lagu eegayo hawlaha uu mashruucu qabto kaas oo ay ka soo qayb galeen dhammaan shaqaalaha ku hawlan adeeg bixinta mashruucani kulankani ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha ku xigeenka dawladda deegaanka Soomaalida mudane Cabdi Fataax Maxamuud Xasan ahna wasiirka caafimaadka ee dawladda deegaanka Soomaalida kaas oo sheegay in mashruucani uu ka mid yahay barnaamijyada loogu talagalay in lagu dhimo saboolnimada barnaamijkan sheegay waa barnaamij faa'iido badan u leh bulshada isla markaana hadii sidii loogu talagalay loo fuliyo isbeddel keeni kara mudan walo dhaqato isla markaana barnaamijkan uu ka hawlgalo 67 degmo 28 degmo oo kamida ujeeddada barnaamijkan waxay tahay markaan isweydiino kolay inta ka shaqeysa barnaamijkan way garanaysaa barnaamijkan waa barnaamij ilaa 2008 laga bilaabay ilaa hadda deegaankeena ka hawlgala isla markaana isbeddelo keenay looguna talagalay in bulshadeena lagaga saaro saboolnimada barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada ay dawladdu ku yigsanaysay in 2015 aan ku gaadhno wadannada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay waa barnaamijyadaas mid ka mid yahay marka shirkan muhiimadiisu waxa weeyaan in barnaamijkan waxyaabihii qorshaysna waxyaabihii qabsoomay waxyaabahan qabsoomin iyo caqabadihii ka hor yimid in si balbalaaran la isula eego isla markaana xalkoodii la dhigo ayaa waaya shirkani sidoo kale wasiirku xigeenka wasaaradda horumarinta xoolaha dalaga iyo reer miyiga ee dowlad deegaanka Soomaalida mudane Cabdulqaadir Maxamed Farax oo ka warbixiyay geedi socodka mashruucani iyo ujeedooyinka looga gol leeyahay shirkani ayaa isaguna sheegay barnaamijkan saynu wada ogsoonahay wuxuu ka mid yahay 4 komponenti oo uu qaybsamay barnaamijka dhimista saboolnimada mudqaana ama cuntayarada waxa la yidhaahdo dhanka kale waxaynu odhan karnaa damaanad qaadka cuntada wuxuu qaybsamaa 4 komponenti afarta komponenti ama qaybood ee damaanad qaadka cuntada uu qaybsamaa waxa weeye mid waa dib u dejinta barnaamijka loo yaqaano ka kalena waxa la yidhaahdaa dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha barnaamijka saddexaad waxa weeye waxa la yidhaahdo household asset building loo yaqaano oo waxa weeyaan dadka masaakiinta si noloshooda loo soo kobciyo deyma la siiyo barnaamijkan afraadna waa kan hadda aynu waxa weeyaan aynu ka hadlayno oo waxa la yidhaahdaa productive safety net shacabkii oo waxa weeyaan barnaamijka raashinkii gargaarka ahay qaadan jireen iyaga oo qaadanaya laakiin haddana horumar ku bedelaya oo waxa weeyaan food for development ana raashinkii bay qaadanayaan horumarkiina way ka shaqeynayaan barnaamijkan marka afarta komponenti isku tagay ayaa waxay sameeyaan waxa loo yaqaano oo ay abuuraan macnaa image-ka ama sawirka damaanad qaadka cuntada markii kaabayaasha dhaqaalaha la sameeyo shacabkii noloshooda masaakiinta la soo kobciyay deyma la siiyo waxa weeyaan dib u dejin loo sameeyo dadkan xoolo dhaqatada oo waxa weeyaan xoolo dhaqata beeraley laga dhigo sidoo kale dadkan gargaarka raashinka mucaawimada qaadanayana iyagana raashinkii iyagoo qaadanaya haddana horumarka inay contribute geeyaan laga dhigo afartaas isku tagay baa waxay sameeyaan wax loo yaqaano food security ama damaanad qaadka cuntada barnaamijkan marka wuxuu deegaankeena ka bilaabay kan hadda aynu ka hadlayno ah productive safety net ka ama PSMB-gu barnaamijkan wuxuu deegaankeena ka bilaabay 2008-dii aakhirkii 2008-dii uu bilaabay wuxuu ku bilaabay markii ugu horeysay 6 degmo oo 4 ay ka shaqeynayeen hay'aduhu labana deegaanka ayaa waday sanadkii 2010-kii waxaa lagu daray 9 degmo dheeraad lagu daray marka waxa weeyaan 6 marka 9 loo geeyay 12 degmo noqdeen 2011-kii waxaa lagu daray 4 degmo waxay noqdeen marka 19 degmo totalkooda ay noqotay haddana waxaa lagu daray 13 degmo oo cusub ba sanadkan lagu daray guud ahaan marka waa 23 laakiin deegaanku wuxuu wadaa 28 degmo afarna waxa ka shaqeeya hay'adaha saasa marka 28 hadda inagu aynu wadno marka lagu daro afarta hay'aduhu ay ka shaqeeyaan waxay noqonayaan 23 degmo ujeedada barnaamijkan looga leeyahayna wax kale maaha dadka
كوتيرسن كاشين كجرجر كمعاونة ده ما دام الله بعطن كيسنة وجودن بوحس بدلة ونلاش هذا كوي مد على عرق أو ديبندنس معنا كوتيرسن عم بيعرض تسابورتي وين ده كيمر ككوتيرسن عن تلاقي صاره أو ده كي أي نقدان ده بروديكتيف أو حصو صار له ودنكي نغاليسة كونتريبيوشن كسامين كرا وحصو صار سمي إن نقدان يلا جمارمانا then gradually iyagoo ka faa'iideysanaya komponentiyada kale ee dabanqaadka cuntada iyo ka faa'iideysanaya inay sida ay ku sameeyaan marka qalin jibin sidoo kale maamulada degmooyinka oo ka hawlgala mashruuca PSMP ayaa iyaguna sheegay faa'iidada uu barnaamijkan u leeyahay deegaanka iyo dadka waana kuwan iyagoo ka warbixinaya isbeddelka laga helay barnaamijkan tan iyo intii uu ka bilowday degmooyinka deegaanka Soomaalida Itoobiya jidkan hadda waa jidkan isku xira hargadabi iyo ilaa iyo gorobaqsa aan mid kale jidkan ilaa iyo jarati jidka tagayaan halkana ilaa wuxuu isku xira ilaa gindhri iyo oramiya ilaa jarati ilaa hargeele ki tagayaan marka waxa weeyaan safety net ka barnaamijka safety net ka dhawaan noo bilaabay degmada ayaan imka jidkan ku ballaarinayna sadarka saamo dadan imka wada laba shaaga ayaa halkii hore jiraysay steel imka waxa ka inta la jafay iyo waxa la gubay jidkan waa la ballaariyay marka ilaa iyo hargada ilaa iyo halkan ilaa waxa la isku xiray xaggan ilaa iyo waxa loo sii wadaa dhinacaan iskaga tagno maxay ahayday degmada jarati aan iskaga tagno ilaa xadka jarati aan la leenahay in la gaarsiiyo ayaan safety net ka shaqeynaynay marka jidkani waa jidka noogu muhiimsan ee degmadan mare ugu weyn weyn marka sidaad arkayso imika dhulkani sidan marka loo ballaariyo hataa wuxuu wadadaasu iyo sii xaadhayaa jidka imka hataa marka sida loo sii ballaariyo goordhow baldoostu uma baahna inay geedaha goyso imika markaa sidaan uga sii shaqeyno inay dhulka u yar xadhayay noqon doontaayo taana howl fudaydin bay u sii tahay annagana dhibaato badan ba marka roobku daa inagu haysa meelaha barhkeedu halka waddada yareedoo dhuuban oo dheeri noqoto wayna kala xidhaayo degmooyada ma isku socon karna mararka barhkeed marka jidka saasaan u sii ballaarsanay safety netka lagaga shaqeeyaa barnaamijka safety netka oo imika noo bilaabmay ayaa waxyaala importanty oo badan aan ku qabsano jidadkani ka mid yihiin horumar badanna inuu degmadan nagu keenay aan aaminsanno dadka raashinkii hore dhaataag ahaa dadku inayna shaqaynoonna waxba xoogooda ku shaqaysan bay ka dhigayeen laakiin barnaamijka safety net imika inaan howlo badan ku qabannay ayaa halkan ka muuqata mashruuca PSMP oo ah mashruuc aad u ballaaran oo degmada ka socda oo guud ahaan waxaad moodaa hadda ayuu bilaabmay qorshihiisi waan dhammaystirnay checklist baan soo saarnay checklistigii waxaa la gaarsiiyay dhammaan qabaleyaasha DA-yada iyo TA-yada TA-yada xafiiska mashruucuna wax labadii qabaley waxa la siiyey haltii iyo supervisor-ka expertise xafiiskuna way joogan mashruucaasna hadda bishan yaan dhaqaajinay oo isna si fiican buu u socdaa bilowgii pre-targeting gabagabi ku jiraa isla marka oo dadkii dib loo soo xusho beneficiaries-kii in la soo xusho guud ahaan markaad saa u eegto sidoo kale waxaan hawlgelinay waxa mashruucu guddiyuu leeyahay heer qabaleya guddiyadaasi inta badan guddiyo shaqeeya maahayn laakiin sanadkan functional baan ka dhignay waa guddiga appeal committee-gii iyo full security-gii qabale appeal committee iyo full security-gii qabalaha labaduba iyaga shaqeynaya marka dadkana soo xulay lifteeda in iyagu isla xaqiijiyaan dadkan inuu yahay qofkii mashruuc u baahan ama beneficiaries-kii dhabta ahaa inuu qofkan yahay inuu nahayn iyaga kala saaraya marka oo qaabkii loo xulay qaabkaas weeye marka kulley public work wixii ku saabsanaa oo shaqooyinka way bilaabmeen gaar ahaan waxaan mashruucan ugu talagalay inay inta badan haweenku ka faa'iideystaan haddii fifty percent inay haweenku inay ka faa'iideystaan boqolkiiba konton inay aan gaarsiino ilaa lixdan aan gaarsiino weliba shaqooyinka ay qabanayaan inay noqoto shaqooyinka ama nursery la waraabinayo shaqooyinka fudud ayagu qaban karaan inay ayuu haweenku qabtaan marka public work la yidhaa shaqooyinka shaqada badan u baahan in raggu ay fuliyaan kulli horta mashruucan waxaad markaad eegto dhinacan damaanada cuntada waxa weeye inta badan waxaa jiri jirtay oo xilliyada droughtska ama abaaraha oo kale soo noqnoqdaa jiri jiray tii waxaad moodaa inay hadda meesha ka sii baxday sababtoo mashruucani wuxuu sustainability-gii cuntada ayuu garanti ka dhigayaa oo wuxuu garanti garanayaa in aanay dhicin cunto yari ama qiimihii sereelka ama ufrid aanu kor kicin hadii jeerkiisu ku haynayaa ta kale dhinacii horumarka laftiisa waxaad moodaa inuu animal health post-yadii qabli administration office-yadii wixii bulshadu oo dhan inay iyagu ay ka faa'iideysanayaan kadib dadku marka hore mashruucan waxay u arkayeen inuu dhib ku yahay laakiin maanta way fahmeen sababta waxa weeye dhinacan horumarkii baa ka socda dhinacan raashinkii bay ka qaadanayaan
طبعا مشروع عن أي أحمد كتابة قلي ديغان كالصومالي دا كاسي أوي كفاي ديستان برشد حول دقاتة دا أهوحونا يهي مد كسو دا قرشياشي إيا جهو ينكي لوغو تلق قلي أو أهين برشد لغاقا سارو سابول لمدا إسلامار كان أودل كنوغدو مد كبد بادا حالفقا كودعا إيو بيها حاوليغا كسو دا دا وضيال وحاني تا كسو قبا قبايننا برمامشكي كار كايان كويغيني هاولها أو مشروع بباد PSMP وقبطه